xirta iyo talabatul cilmi waxaa la doonayaa salaatul leylka ha lagu dadaalo. Nusacna Allah ka dhige salaad subax ka hor wuxuun ha laga tooso. Telefoonaa la haystaa, alamyaa la haystaa, kuwa korka inta lagu xiro madaxaba ku qarxin baa heli kartaa oo ku kicin karaa dad xataa hurdo weyn tahay, wax walbaa sakhiran. Ma quruxsanadoo taalibu cilmi oo diin baranaya ummadana raba inaad hor istaagto xilla qaada mas-uuliyad saad u jiifto in salaad subaxaad u toosto waa laga quruxsan yahay. Salaatuleylka wuxuun ka tukada. Kitaabka Ilaahayna maalinki wuxuun ka furo ka akhriya. Dikriga iyo xuska ha lagu dadaalo. Sadaqada wuxuun ha la baxsho. Gacantiina waxbixinta bara. Nimaan kow dhaqin kun mar dhaqo. Boqol shil maalinkaad hesho labaatan ka goo. Kun makaad hesho boqolkoo ka bixi. Wuxuun. Haddii kale waaga waxaa dhihi Ilaahay baashu isgargaadho waxaan bixiyaba ma hayo. Waad ku tegi bakhilnimadkaas. Sabarka iyo dulqaadka ha la barto. Gegsiga adkaysiga. Mabaadida waa in loo sabro. Ruuxa muslimka waa inuu mabda leeyahay. Nifaaqa madaniga iska ilaaliya. Dacbi xumada iyo qallafsanaanta iyo afxumaduna waa xumaan oo lama jeclo. In mabdaada ka tanaasushood wajacaabu noqotona musiibo kale. Man kaana daa wajayni kaana lahu lisaanina yowma alqiyaamati min naar. Laba wajiyuhu nabi wuxuu aakhare laba carab baa loo sameeyay lagu ceebayn oo dab ah. Ruuxa muslimka inaadan dulminin, waji fuuxnaada la qaabilin, ku xadgudbin, waa gobonnimo. Bisaakhul cashiira wey. Inaada baadil taageerina waa waajib dinada ku saaran. Mudaarad waa maxay mudaarad? Maahay mudaarad? Markaad yar cabsanaysa lagaa gacan sarreeyo, mudaarad baa la isticmaalaa. Mudaarad waa maxay? Waxaad aaminsan tahay ee lagugu dilay lagugu xidhay bagaan lagugu geyna ha sheegin baatil laha taageerin weeye. Maxaa lagu kaala meeshana lagu caayo masaari ninkii nijaaska hebel ahaa war xanuunsan dha faqaala innii saqiib halkaa ka bax daaska ay u kacsana maanta. Mudaaraadka sharciga midkaas weeye dad adugu gacan sarrayso ood adugu talin karto warkaada bannaanka dhigo hilaacbiisa waa cadaystaa masal cadda noqo baasha lama barbare xiniyi haddaad iska weydo maxay dhahan qolihii ree koonfuraad masarimadu bay ahaayeen runna ha sheegin beenna ha sheegin waxaad sheegtana hawaayin bay dhahe rewo may ahaayeen rewo may badan bay iga soo dacwoodeen iga daa igu taaban ilaa aminkan bay caydsanayaan ree afmadow ree jaaraan meelaan ka gala ahay ya ma rejara sida yiraahda hadda goor bay haysteen iga dha. Mudaaraadka sharciga waxaa weeye wadaadu waxa aad diiniyan u aaminsan tahay ee kula saxan eed ka baqayso in lagugu dhibaateeyo waxba ha cadaysanin iska aamoda rabto laakiin shayga xumaha ha taageerin soo inaad fahantaan maa mid shaydaana oo khaayana oo ilaahay ka furto oo balaayo qaba wuxuu ku yiri soo nin fiican mii niyo kuma aqaan iska dhi aad ba ku garan maayo kumaad ahayd een iska dhaqaaqba telefoon baa isoo dhacay dhisaco warka miyaad fahantee maxaa ku qusaysa hadda wixii idinta anficila baa idiin sheegahay maxaad u qusaysa war baasha iska ilaaliya baatilka ha taageerin suma awood inaad taageerin hawqiil bixinin ha difaacin qalbiga ha ka jeclan ha u jixinin ha u qoslin waxaada cadaysa waa qasabna kuma lihin waqtu dacfi wacatu lquwa kala jira xeeladaysi baa jiwa ku ogol lahay laakiin adugu ha dhihin hebel ha ana aqaan mujrim wey markaas oo dhaq istaghfirullah istaghfir soconayso maxaa kugu qasbay maba aqaana dheh maaloo sidinka wada socday haddii wadadu baan ku kulannay sooyinka shaa wada cabbaha in walba shilinkiisu la baxay ma dhibaa jira waxaad sheegtaad waay baatil laha taageerin shayga aad ka baqaysid din haddaad sheegtay in lagugu dhibaateeyona qasab ma inaad sheegtay marka ayada allahumma inaad tahay maxallu qudwa maxallu qudwa inaad tahay ambiyada iyo culimmada ummadda hoggaamisa looma ogolo inay ruqsaystaan ama mudaareeyaan limaada
وإيجا إن لغو الضيداء للرباة ثباتك عزيمة شرفت عزيدة لغاق الضيداء نقول بها طوب بردك الله يستو يا يمد هر شوقي ومد خد ديان كي سيدنا حمد ديدي إما يا هذا ما أنت تقيق قاتون هو بقربها هي القرآن مخلوق وحاس وعامة ويقولون من حقين أن آخر قليب أحمد بايري إلا من أكره أنه قاتب إلا من أكره وقلبه هذا هو وانقع كسي حامد محل قدادع وكا أحمد بهو شوق وقنعي هذا كله يكون أدي قال لماذا وقالوا يعبوا ولذلك جماعة من السلف يفقوا وين وحيليهن محل القدوة لا يترخص ننك هريال كي حد كي أمد قد يانا يسو لو ما أقوله إنه الرخص يستو عزيمة وإنه أبارو عزيمة مايا وإنه سو يستاقي ديالي مايا ننك رمد ورك يسو قبنه محيقه هارول قبنه محيقه سوارو مانتا نقا أغي وحكا لما هي مايا بس أغيقه سوارو